war rahmad ilaahi roobka dadka iyo dunyadu way ku diirsadaan inkastoo roobab xoogan markii ay ka daan magaalada muqdisho saameen xoogan ay ku yeeshaan wadooyinka burbursan ee caasimada muqdisho hase yeeshee maamulka gobolka banaadirna uu wado qorshe ah sidii xal loogu heli lahaa wadooyinkaasi cumar cali cabdi gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir ayaa sheegay inay wadaan howlo ku aadan sidii biyomareenno ay u sameyn lahaayeen waxaan ku dadaalnaa in wadadaas la mari karo ugu yaraan sidoodii hore haddaysan kusoo laabanin xitaa kuwa qaarna waxaan isku dayanaa inaan sidoodii hore kusoo celinno qorshooyin waxaa jira oo biyomareenno aan ugu talagalnay magaalada awal ma lahayn biyomareen xilligii kacanka ugu dambeysay biyomareen kuwa qaarna waa xirmeen kuwa qaarna waxaa layska bixiyey tubooyinka kuwa qaaraa la dhacay marka waxaan ku tala jirnaa kuwa aan hadda gacanta ku heyno oo dayactirka ah waxaan ka sameynaa in biyaha ay maraan kuwa la dhacay ama la baxsaday waxaan naga saacidi kara keliya dowlado because of maahan wax oo annaga aan qaban karno waa milyuumaa dollar waaye magaalada dhan in lagu wada xiro sewage systemka waaye oo badda lagu wada rido marka way ku wada xiran yihiin laakiin meelo dhexe kaba baxsan yihiin waa ku tala jirnaa meelahaas dhexe ay kaba baxsan yihiin inaan sameyno haddii ay tahay biyaha meelaha fadhiyo kale dowladda hoose gobolka banaadir waxaan sameynaa ka dowlad hoose ahaan waxaan sameynaa booyadan u dirnaa booyadaas waxay soo dhuuqaan biyaha ganacsatada ayuu sheegay inay caqabad weyn ku hayaan bilic soo celinta magaalada muqdisho kuwaasoo ku tilmaamay in wasaqda ay kusoo shubaan laamiyada nadiifka ah ciddii lagu arko ayuu tilmaamay arrimaha caynkaasoo kale ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono biyomareennada way xirmaan inay xirmaan waxaa keenayo biyihii qashina iyo waxyaaba badanaa soo qaadayo asoonan dayactir fara badan jirin waxaa jiro niman dhallinyaro ah khayr allah siiyey oo ka shaqeeyo marka ay galaan qof suuxsan aa laga soo baxshaa isla markaas ay galaan qof kugu suuxaa waa la soo baxshaa qof kale lagu bedelaa naf aan dhibaato u gelinaa in dadku aysan urna arkin biyuna uusan ka xirmin okay marka iyadoo intaas ee dhacday haddana waxaa dhacay dhibaato kale ee nagu hayaan ganacsatada ama dadka guryaha degan sababtoo ah wax waliba waxay leeyihiin waxaan waa wax dowlo wax dowlo haddii maaragtay wax ku darsataana adaa faa'iida qaba aaminsan yihiin waxay sameeyaan biyomareennadii waxay ku soo darayaan waxaa u badan meelaha labaajooyinka baawurta lagu dhaqaa u badan waxaa kaloo ka mid ah gerishyada oolyaday kusoo shubaan garaasooyinka kuwa kusoo shubo wasaqdoodii urkooda aan meelaha qaar aan loo dulqaadi karin waxaa kaloo lagu soo shubaa boosaneerada guryaha qaar haba u badnaadaan xamarjab iyo shangaani oo kale tusaale waxay ku fakarayaan inay u dhow yihiin laamiga marka waxaan ku tala jirnaa cid weliba oo kusoo darto boosaneer biyomareenka dowladda hoose tilaabo sharciga waafaqsan in laga qaadi doono isagoo si hadlaya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud waxa uu xusay inuu wado qaabkii dib u habeyn casriga loogu sameyn lahaa wadooyinka halbowlaha waa caasimada waxaan kaloon ku tala juraa ka ani ahaan howlaha guud aan hadda joogo iyo gudoomiyaha gobolka banaadirba waxaan ku tala jirnaa laami kasta oo la dhisaa inaan drainage u sameyno si biyaha laamiga wuxuu sameynaa biyihii dritay usoo qaadayaan biyahaas dawaliga ku socdo meel ay ka baxaan ee badda ka aadaan iyadoon la sameyn laami dambe lama sameyn doono mara wax ka weydiiyey arrimaha canshuuraha ee shacabka laga qaado ayuu ku jawaabay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud canshuurta maahan mid dowladda hoose iyo maamulkooda sare ay jeebkooda gashtaan maaha waxaa loogu shaqeeyaa dadkaa loogu adeegaa haddii amnigooda ahaa lahayd haddii dayactirka laamiyada ahaa lahayd haddii shaqaalaha u shaqeynaya ahaa lahayd haddii baawurta ay ahaa lahayd haddii dayactirka baawurta naftirkooda ay ahaa lahayd laami kasta oo halaabo ama meel kasta oo xiranto waxaan sameynaa dayactiraan ku sameynaa waraha hadda oo dhibaatadaas nagu haayo oo annagana aan ka fikirsana waxaa ka mid a warta hilaac waxay ku taallaa wadajir sidoo kale warta siigaale sidoo kale fagax boondheerane waa ka fikiroonaa waxaan rabnaa marka hadda qorshaha hadda aan helnay ee aan rabno insha allah inaan fulinno waqtiga ugu dhow xaaladan coronaviruska lagu jiro markii laga baxo inta ka horeysa waxaan la tacaali doonaa booyadeena iyo in ilaahay maaragtay uu dadka u dhibdhaamo wixii ka dambeeya laakiin system saxa uu imaadoono siigaal oo kale
وحكا قادة دونا مطور بيه أما ديلم ساو تقانو فاضمة عبدالقادر شبلة تيفي مقدشو.